واحد قدب سمينايو مركو واحد قدب كسمينايو فيسبوك بيسو بري حتى ضدك سمانتو كفكره السوشيال ميديا إنه وحفي عن معناها قصو قلان وحي كفكره يال سيسيداس عمل مرحض أولا قلمان سيئة ضد بغن وعرقان سمال سرلوغي سلو بومبونيو إنه أسر عمل نقضان ومعناها نوضد وفل لهاي فلان رمضا كخيب قادن قرت وعميد الكوبات برشادة إيقا وحي كوكيهين قيب وينكيهين ضدك حنحن إنه فرصد يشان صوبت الله من الكويلة العقل الكويلة يان عاني من الكويلة يان صوبت وعلى بومبونا عاني شعبه ما أنت ملغي عبينا مدحينا لكم لكن قفك عن قبيلتي سو عينا يام قبيلك سو عينا سو رفضوا الدعسو مدحينا شل عينا لكن قف شلي فيك نيوز سمين جير معنو أبوراي هذا تصالو قلاتو ما يلدي دو حد عادي مدحينها الإمارات وقلين كو قلاي انتو ما انتو قلين كو قلاي نواشا ين مدحينو قلين او قلاي بركاسالي هبلا كون انتا ليري ما كان وجيفا وفديا وجيفا وفديا ام باتو بيتوا انت سو عندي دراي ان قف سوسن او قرحي جوكتا ما سكرتو كولا قول انتا بسم الله الرحمن الرحيم كلان وعن داود يالكو سو دوادا دود الشبل قيب تلابات اي قلبتا ولي وحان كورتا اغن هين ان غرفينو سامين تا براها بولشادا مركاس اي كلي يهين ورركا بين ابوركا فيك نيوز سيكا لمركا لوديغو kicinta buunbuuninta iyo waliba faquuqa sidoo kale dhibaatooyinka ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinta waxbarata ama kuwa waxbarashada hadda ka gudbay ee suuqa shaqada marka doonaya saameynta ay leeyihiin ayaan rabnaa waan idin mahadcelinaynaa tiimka kala duwan dhalinyarada activistyasha ah dhalinyarada jaamacadaha ka socota jaamacadda Fathur Rahman jaamacadda Muqdisho jaamacadda Umada jaamacadda Simad iyo jaamacadda Frontier dhamaantiin waan idin mahadcelinaynaa soo dhawaada waqtiga aan haysano waxaan isku koobi doonaa panelka iyo idinka inaan su'aalaha idin dhex dhigno aan is wareysano waxaan la joogaa Nimca Xasan Cabdi xogeyaha baabulka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Nusoj Nimca sidoo kale waa saxafiye rugcada ah tiim kasoo shaqeeyay muddo dheer saxafada waxa sidoo kale ina la joogaa professor Fawzi Maxamed Barrow oo ka mid ah maamulka jaamacadda Fathur Rahman عبد الفتاح عشرة ورد بولشادة ريت كمركز قيب كآه يا سيد وكالنا لجوغا نمعا قيس جرتان نمعا يسود وو براها بولشادة مركز اللي يراهدو حلقان هادا لجوغا قيبت اي كيهين ورركبين أبور كآه يو الصوماليا ما هي أدون كون أنا إباتكو هايان وردي صحفيين تصوماليات باتين نمعا صوماليا مركز في رسان دور كا ورركاس بين أبور كآه قيبت اي كيهين اما اي كاقاتين براها بلشادة و اي فضيين انتاتكو تلمامي لهاي بسم الله الرحمن الرحيم اد باو مها سنتيهين دمانك سوقيب قلياشا قراهان تيفيغ الشبالة يدا عد الشبالة دبعا مارك لغا هاد لايو فيك نيوزك و وحيابها اوغو بادن اي هاتن دالكيني كجرو وحادات كيسا قف ايا وحوسو قرية هاد لاعدو een dadka dhan ayaa wada qaadanahay tusaale culee madaxweynaha dalka ayaa iminka dhoofay wuxuu arkaa markaas oo kale wadooyin ku xiran iyo ciidamo markaas wadada maray qof walba wuxuu soo qaadanay clipka ama qofkaas wuxuu qoray marka jahwareerin mar qaar kood waxa dhumaayo waxyaabaha rasmiga ah ee jiro een waxa kale oo jira een fake news ku xakamayda marka election ka doorashooyinka dhacayaan ayadoo aan la gaarin een in lagu dhabaaqo ama gudiga doorashooyinka ku dhabaaqaan in dadan xataa saxaafad ahayn ay soo bandhigayaan jahwareerinta ay qayb ka tahay dhanka colaad hurinta marka la yiraahdo mararka qaarkood waxaa dhaco dagaalo inta badan ka dhacaan tuulooyinka gobollada dalka qaarkood saxaafadda dad aan ahayn ayaa mararka qaarkood waxay sheegaan ama codad ay kasoo duubaan ama life ay ku galaan in ali yiraahdo reerkaas ayaa waxa laga dilay hebelkii qofka la dilay reerkaas oo ahaa reerkii kala ayaa soo duulan tagay calaashaan laba dhinac loo kala waramay oo kale dhibaatoodaas dhacdo dhinac kale hadii aan ka eegno hormoodyada jaamacadaha ardayda ay ku dhex jirtaan dhibaatooyada ay ku hayaan baraha bulshada maxaad ku tilmaami lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waxaan mahadcelinayaa TV-ga shabeelle iyo idaacadda iyo soo qaqalayaasha qaybada kala duwan runtii dan su'aash hor u sii galay runtii xaqiiqatan waxa la sheegay been abuurka sidiisaba dib badan u leeyahay maxay yelee waxa la soo gudbinayaa waxaan xaqiiqo ahayn taas waxa abuureysa
فكرته قفكه بنو ادم كو هو هيستي اركتيديسا و هو امن سنه و خبره الغا بدلو ما يا غو انا وسان قادن لهين انو قاطو و خا سنه و خي قيب كتاه مخايل حق سليسن او ميل لو راعو او لا لا قادن كرو ايا نجري سلو كلي ماركا ان اردايغا صار اهان ما كورينا جامعادو كلي و هو قيب كيهي سوشيال ميديا و قيب كيهي برشدو قيب كيهي ان لف دبرو كيهي طبعا سلامك لو فيريو laga yaabo hadalkii soo gaaray haddii san dhab ahayn qaab kale ee si kale in loo qaado ayaa macquul ah oo taqriiban laga yaabo xataa asiga faalo iyo qoraalo iyo xataa qab cilmiyeysan in loo sameeyo ayadoo asal aysan sax ahayn ba aslan ama hadalkii uu feeg yahay ama sida loo tago san ahayn ama been abuur uu yahay ama war la soo dhoodhoobay uu yahay dibka uu geysanayo waa ka sii badan yahay dabcanka loo fiiriyo markii qof banu aadam dabcan waxa la fiirinaa qofku aqoon yahay oo kale aqoon yahay uu yahay qof qiimo leh markuu yahay qof bulshada macna kule markuu yahay وكد وين هي بكو قف عادي اهل الله صح سوشيال ميديا طبعا ما قال كود واحد سو شيغو لكن هذه لسي كومنت غري او لسي فار غري او لسي قاطو لسي فافيو طبعا واحد بده مكان ضبا سان هرو شغلين بوشوينت الصوماليين اي قيب كان بوشدا ادو قيب كيهين وحال يراها وحا لهوريا دغالو وررك بين ابوركا اه اما براها بولشدا بونبونيت وحا قيب كا اه ان دغالو لهوريو تولوينكا يو مغالده لفتيهد اي كدعدا ان بينل اسكو ديرو وقف لا ديلي اما انا كلا لو ديلي ليرهدو عيد هيب لا ديشاي sida dirteed ay labadii cid ama beel ay isku qabtaan dad badanna iska baabiyaan ma dhigi kartaa qayb bay ka yihiin baraha bulshada dagaalada beelaha ku dhaxmara deegaanada qaar barahan bulshada ama modern media waxaan loo yaqaan ama hadda media casriga la isticmaalo dabcan negative-na waa leeyahay positive-na waa leeyahay sida la socon waayay hore traditional media la isticmaali jiray oo waxa laga yaabaa adigoo caliya warka halka saac ama saddex saaxiibnimo shabeel inaan ka soo gujirno wixii saakay dhacay laakiin hadda access ka fiican oo access ku xun fiican yahay tusaale waxa laga yaabaa 5 minute warkii dhacay inaan heli karo 5 daqiiqo hor madaxtooyada gudeeda maxaa ka dhacay 10 daqiiqo hor xaaladu seeheed laakiin warkas imaanayay la helayay daqiiqadahaas hadda modern media aan ama waxaan ay social media hadda u taqaanaan ba loo isticmaalayo asagii markuu xal isku heystaa saxanshiisa oo waxa laga yaabaa warkii hore traditional media laga sii deen jiray waqti dheer badana uu qaadanay in la xaqiijiyo inay waqti qaadan jirtay laakiin hadda media naftarkoodu waxay ku tartamayaan in ay ayagu noqdaan cid ugu horeysa ee warka sheegi lahaa sidaas la mid ah waayo hore in qof iska caadiyo shakhsi ah oo media asagu noqdo way adkeed laakiin hadda waxa fudud access ka qof kasta oo media uu ku noqon karo een baad marka dadkii oo dhan media oo official ah oo shakhsiyaad ah ay wada leeyihiin in la xakameeyo adkaanayso xakamaynta sadkaynayso marka oo adkaatay oo wixii keenaysa in qof kasta oo dhacdada sida ahayd si aan ahayn oo u fiiriyo dabcan marka dadka fahamkooda oo inta la rabo uusan iska ahayn ee inta badan inay academic ahayn laga yaabo waxa suuroweys inay warkii aaminaan oo trustigi warkan qofkii soo qoray aaminaan tusaalo kale tahdii saakay dhacday yar tuulo ka baxsan gobolada ay ka dhacdo waxa laga yaabaa haddii dadkii tuuladaas deganaa in qof kamid ah dadkooda uu saaki soo qoray reebil anaga hadaan nahay waxaana laga leeyahay intaas maanta reerka marka ay u taxqiijin sameeyeen waxa dhacays inay feedback bixiyaan ayagana ama jawaab celin ay bixiyaan tii marka wixii keenaysa isku dhac marka hadii aan xog ogaalnimo degdeg ah isin jir lahayn oo for example oo kala warkan dhacay markii aan ogaalkiisa sareerkan gaar leen oo wiilkan dhalinyarada ama gabadhan dhalinyarada baraha bulshada isticmaalaysa isla markii uu soo qor leen reerkan ma kici leheen maxaan ku tilmaamaa dadkooda fudfudud ama inta social media ha soo fariistaan dad aflagaadeeya sumcad qof uu leeyahay ku xadgudba ama beelada isku dira dadkaas haddana waxay yihiin dadka ugu views ka badan ama ugu daawashada muuqaalkooda aad loo daawado marka waxay keenaysaa la yiraahdo qofkaas maadaama muqaaladiisa uu ku helay inuu qaabka u dhaqmo qof kale isagana wadadaas in uu maro ururada saxafiyiinta ee Soomaaliyeed marka atihiin maxaad ku qiimeeyseen in loo badan yahay in la daawado dadka warkooda aan fadhiinin ama aan la isku halayn karin waxa la yiri dadka hadba sidaad wax u bartay u qaataan hadda maamad subax markay soo kacdo idaacadda shido ay ka idaacadda markay saaw shido ay tiraahdo een dowladnimada sidaas bay qabtaa halka waa in laga baxo waxa leedahay war idaacada war saak war ma hayso meel kale raadinay war ma hayso hadda maamooyinka guriga jooga waxay barteen waxa leeyihiin
إن هبل إذا عديسة إيه فيري علشان حكى ولا فيسبوكيس المية كده دعيم دلني ردي وإذا عد ماهن ميشان ومل فيسبوك الجدال والله سمي ويد داودن وحي أرك إذا عدي حمر أما إن إذا عدي دقي سنة سو يو كان سوشيال ميديا إني لبك الحين كون وحلاه ده ورك ورجر ماه كون العجل سير نجا أموس ليري نكنا صحن مركا وحي سلاه ده ووحلا بري قبتين واي مركا خوفك وحي قبتين وحرن إن عن فيجا إن تصارو كله مربع وحي سلاه ده وحلا جوجاري كراي وحي تهاي إن مركا تصارو كله هذا دولد دجاله كله جرتا شباب كله جرتا تصار مركا مال يراه ده لعدوه كي كده هذا كله عصوين دلني رفع بدن أكو جرتا دلني رضا مركا وحي أركايان سوشيال ميديا صورة للصوب للصوت ديجي مركا سلا يا هايو صور كويلك عاجم أكو جرمية كل سدان على يلا لكن السلام مركا ده على النوع عصو كل مركا ده على وعد أي قصي سكادة شو وحن أمسنا هاي بقولك وبقول وحون إن يران عيان ديجان كي كده عادي ما عمل قبلة دولي يا هي مغاستها أم دك مغاستها إن أي دربك هلان لكن أنا وحن أمسنا فيك نيوز كحلو جاري كرا مركا وحواي إلا هلو شرعي لا تكن هذا الشرع اللي هو يلين وحمة قبسو معي لا تكن وعدد عبسدة وشرع إن لا برا ويكون نخمان لكن هذه أيسنا خصي صعته وحن من الدنيا إن دتك سوشيال ميديا إن أنتو جورا فيك نيوز كاس هذا وحد جري جرتي قف كوريا مركور ورشة وأما وكتل دمو إذا عدى برجس ما واحد يجرت ورك على سلاس سلاس ما هالجلنا بيجرت هذا على قلير مرجع هالجلنا بيحسد العجل السيال قلير ونجا مسالية إيه وضد كمرة وانا مركا وناجي حسنات كمرة وانا وحيرة وانا غير هي وشنا اللي قد لي قلنا مركا دوشنا سديدة كد لين سد عيار صعطوا كله لبقى حاض أي لوكال ورينا مركا دعوينك مركا قيبة كتهاي دمينتا دلك يود اللي رضى الصوماليين waxaa jirtay hada tusaale oo kale maalmo ka hor garowey barxad ayaa wax ka dhacay garowaan joognay seminar ku qabaneen hooyaday intaas oo jeer isoo wacday war meesh waa lagu baahay war maxay tahay war hooyo waxa ku jira seminar ku jirnaay meel talaab intaas 5 minute waxaan dhameeyay xabadii dhaceen laakiin social media markaa la fiiriyay dhacdadii adigoo meesh joogta shaku waxa laga galina ilaa adiga heembo meesh meel kale war meeshan joog meel aan ahayn miya may may meesha se ka dhacay ana been ii sheegay ورساس ما هنا كور مركا واحد ولا بحيت هاي إن سوشيال ميديا ده كده ما رفض فرتي قارع دعوشة بس وفرتي هدي سوشيال ميديا سومالي مركا اللي راه دوان حجس ونسوق عري يو وركان بين أبورك يتعديدة أما فيك نيوز كم حلو يقانو بروفيسور فوزي هدي دوان ونسوق عري لقب سجن الفلعلين تينين أيسيد عن نقطتي إسكوركين كقبيلة إسكودركا وركب بين أبورك قف عبتي صلى بار هدي أن كوب الله بناي سنة لها صو صعود أي كسي في لندن تو محل في الكرام أنا وحنا لا طبعا صحافة ولا شيء أمر كتب سوشيال ميديا ولا ديس ده هل أرين وفعنا له حس لا حب صح طبعا الهيركو إلها صدي بطن الله هين وحي فضان له بك واحد عامة إن أيام بكرة الجد هذه مشكلة وحي تعرف وافرتي أنا وافرتي قفل وافرت ووفرتي قاركود وافشان قاركود وافشان معه وحقيقة قفك إنه مثلاً ما أنت ما رأسك تاجو ونصدره ونفرسه أما لايك بن وهلا مسوكله وحنس لا يمكن يعني إن له هو ويبقى أنت هاي وهذه حال هاد الوزارة لها ضلك كجرو مدة وحبر شذا مدة ورفافين تا مدة رماه الدين تا علم ماذا أقوية هنكا أما بالله هلا إلى الحب نبأ أما الصحة تلينا يا مكي واحد عام لديك أغنية وهي مكي واحد عام وأنت على الخلين كور على القال كور بل أقول نقوله إيشاس ويدعي سما هذا حاجة تروح حصل أنا وسيد وأدك أنا مقعد شيء هذا مرة بو سما هذا الحين يجيب كم واحد عن أنا أسيقه وتمرخ كم مرة صوت محيط هاد وحلو احترام الجري وحسوق بيجري الحب نبع مرش الوقت تي محوها شيء تندر في سوري وحلو جه الله وحبر شرق قرنك وحاجة الشر الله قبته وزارة وحبر شرق قبته طبعا تندر وحاء استبت فيوس يرى نوع ما كورنتا كورنتا ما ساك عليه أنا وجوه اللي سووا عني والله قرحيه اللي ماشي حبابها كده ورنيه وحاجة أنا بتهيأ هذا هو تهيأ مع إنه مصوص ولا مصدر معه تحسوا ما كلمة صما وحلي ورنيه مش بيجوا تبر صورها وجوه ورنيه مش نجوا بقى سكلا ما فريعة ووالك العري من حيونها عري فلانة عري بوا وحي وصح وحب ذك السوق جارتي لكن سيد بقى مسوق جار صما هذه الهلا مكة حب رسمي أما إلى الرسمي هو لوك السوق الاعتبار كالقرنيه وحي وحاس أما فلوس شيء أما شباب شيء أما فلان شيء
ووحل لا لا قانكر وحي فضيل له ضغط الأمين لهين وحيال الدب أردا إلى يران لهين واي ولا قد وتكر صلاح واي مثلا يمر كبير هلو الحق نوعية سكلاء أما إلى نوع سكلاء من سوشيال ميديا ميديا هذي ضغط رمت وشيء أما هذا كوا سجل لولي أما هذا كوا دور ذي رفت هذا أنا قبل شيء تعلوي كده على حقيقة كل شيء سيني كتاعي بربر كقويس كسدو وقيب قاتها استعمال كبرهم برشدة طبعاً سيدا الله صعط عليه برهم برشدة هذا مركي يمادين وحن آدو بطي بربر كقويسك صوبته وحاليا وأكسسك وخفك وهيستمر كبنانك الجوغي أما أساق السنجل لايف كوكونا ولاي نولاشك اللي نمدع وكونا ولاي أكسسك يسافغنات وحاليا إن أدحر وهد وقت إذا سوشيال ميديا استعمالي سيد وحاليا إن أدحر وهد وحاد بوست جريني سيدوت عدد كله وده جيس، لكن مركي أتحدر تام نوش هذا، قبل كله يقصو بيرتو حيمان يسوح بدن إن لقاح كمبي، ضد كمركي مركي هريتو هديه شيء كهرو حماي، أو تصارو كله أتدنيا مركي أنت بدن لو هذا الشيء كسنة وحيلا إن لقاح اللي محكم بده نوش إن محايس بدر كوي مانا هذا نوش وده جنو محايس بدر إيمانه نوش اللي سكما ورث أنت بدو حيلا قيالي oo nolosha si taaji bala u taabanayna laga wada hadla bariiskan ka dhaxarkay shala waa qurux badneed waxaan u casaan isku sheegay real life ka lama taabto maalood warbixin la qoray waxaan arkay cilcilis lixdi biloodba boqolkiiba soddon dad ka baran ayaa reerahooda burburayaan marka waxaa laga yaa wiil haddu guursaday ama gabar haddu la guursaday oo wax lix bilood ka yar la qabay oo teenage lagu guursado laga yaabo ama markaas baayado teenage ka baxday la guursado laga yaabo ayaa burbur imaanay marka axiska marka kuwaad dadka ay heesteen iyo marka kuwaad in nolosha si oo realistic ah loo wajaha ayaa yare waa maasantahay aan u celiyo tiimkan hore fadhiyaan ka bilaabo aan idin soo gudbinayna qaybta gadaal waxaan rabnaa horta inaan raadino factorka keeni kara qof inuu isagu fake news abuuro isagu inuu warar been abuuro faafiyo dad isku diro qofna aflagaadiyo sababta u keeni kartaan ogaano aan ka faaloono bismillaah magacaygu waa cabdi absuudi nageeye waxa in ka tirsanaa dhalinyarada arimaha bulshada iyo arimaha dhalinyarada ka shaqeysa magaaladan Muqdisho ku nool waxa ma adcelinaa TV-ga Shabeelle oo doodan soo qaban qaabiyay runteena ciwaan xasaasi oo dhalinyarada muhiim u ah maadaama bulshada qaybta ugu badan ay yihiin markii laga hadlayo isticmaalka baraha bulshada sidii uu Fousi sheegay laba dhinac la waayay qayb maxaa la raadahay waa si wanaagsan qaybna waa si xun qofku waxay ku xiran tahay hadba dhinac waa si markaas waa adeegsada laakiin annaga Soomaali ahaan marka la dhaho waxa soo badanay waayay dambe inaan maxaa la yiraahdaa dadka ay nagu badan yihiin siyaabaha xun ee maxaa la yiraahdaa waa adeegsado magaalada waa la soo weeraray waxba saas dhacay waxba saas dhacay waxba saas dhacay qofka marka wuxuu rabaa anaga markana la fiiriyo bulshadeena aqligeeda sida uu yahay anaga qayb ka bulshada qayb ka oo kamid ah iska ma saaraa waxa bulshada been ay rabtaa qof hadda in been loo sheego rabo ma jiro waxaan rabnaa inaan ogaano qofkan ma dadka ku abuura inuu isagu been sheego dadka sabab kale ma jirtaba calayo qof kan hadii oo run sheega qof fiirsana isma la dadkan social media wax soo galiyana lacag ka sameeyaan sida caadiga qolo isku soo xira waxa laga rabaa qolkan kredisa waxa laga rabaa guriga oo soo tag wax lagu online noloshiisa lacag rabta marka wuxuu lacag ku heli karaa oo views ku sameyn karaa inuu wax been sheego magacayga garaad waaya TV-ga Shabeelle aad baan u wadaalnaya iyo saaxiibada soo qabgalayaasha qolkan social media iyo saameyntiisa wuxuu leeyahay saameyn adduunyada uusan ku lahayn oo anaga Soomaali ahaan uu leeyahay taasina waxa keenaysa weyga anagu waan u adeegsana waay adduunyada marka social media marka la yiraahdo dadkan maxaa la yiraahdaa waxaan soo ikhtiraaca waxay sameynayaan wax la yiraahdo mindset-ka dadka ay ka fikiraan marka koowaad tusaale aalada la yiraahdo TikTok maxay ku shaqeysaa tusaale TikTok marka sirjinkiisa aad ku qorto waxa anshax daraa iyo wax qaab daraa haddaad daawato kow oo labo wuxuu ku soo bandhigaya wax qaab daraa uu ku soo bandhigaya maanta dhan wuxuu leeyahay qofkan nolol ahaanba hobbiskiisi waa intaas daasba marka intaasu badanaa u soo bandhigaya waxa waaya haddii wax wanaagsan aad daawatid oo si ka sirjin garaysidna badanaa wuxuu ku soo bandhigaya waxba wanaag wey macnaa qofki sameeyo wax taraa wuxuu sameeyayba waxa adiga lagu mindset-kaagi aad noloshaadii waxa aad u jeheysan tahay badanaa si isla lagu sameeyo kadib TV Shabeelle magacaygu waa Cabdiftaax Baashi Xawaari waxaan rabaa inaan comment yar ku darsado kadibna su'aal aan weydiiyo saaxiibada horteeda fadhiya su'aashu waxay tahay fake news kiinuba tabaxa keenin kara waxa ugu horreeya horta waxa waa qofkan in loo caamiro
هذا شيء لابد من دواء أما مامل كمركا ذلك كجرو تاجر سيها أما مامل كذلك كجرو مركا معرسيها ده كان والله بق قف مركا مامل كجرب معرسا وحصمين على مركا قف كان ده مامل كمركا جرة تاجر أمد جي سنة أنت معركة أدي جي سنة مركا أما قف كم أنت معناها قف كان محلي هذا معركة مامل كمركا جرة معرسا نكوي كل شيء أسلم مركا سنة لابد إن مركا وحوى قف كان والله عمره والله عمره ومت كود لو صحافة حقيقة رسمية كضمت صحافة حقيقة مش شفته صحافة ديت كلا جيدة صحافة وحن كلا جيدة تي في الإيرانية حقيقة لو كضمت صوبته قف كان إنه بين شيء وحقه قصبة وحواية نحط الرسمي وما شكل على وحلاية با صحافة مركز يجرت أما هأوجد جوك ستو على جوجلين أما هأوجد جوك ستو إني العقلات حقيقة إني سو جود بنين حقيقة إني سو جود بنين وح إيمانها يا مركز مد بين يرون سقطرة dadku way fududahay markii inay aaminaan qofka waxa uu yahay maanta hal xaqiiqo oo ay ka dhumatay saxaafadda maanta markuu soo gudbiyo bari war walba uu sheego waa la aaminayaa sababtoo ah saxaafadda ima isu soo badigin een mid kale waxa waa een qofka hadalkiisa oo saameeyay tusaale wuxuu soo gudbiyay wixii markuu soo gudbiyay oo bulshada u soo gudbiyay hadalkii la qadqaaday bal dad aan aha qaadana hadalkiisa si qaadanayaan taas markii ku dhiriglinaysa qofkii inuu mar walba fake news ku sii wado fake news ku sii wado way een saxaafada iyada naftirkeeda inta badan waxaan aragnaa in lagu xanto in la yiraahdo saxa een TV Hebel ama Radio Hebel een dawladda aamusiisi lacag u qaata ama in la yiraahdo mucaaradka lacag siiyo saasoo macnaha een u dhaliilaya dawladda inta badan maxaa keenay in looga shakiyo haddu xaqiiqda sheegad iyo haddu dawladda dhaliilaba maxaa keenay in looga shakiyo wayahay aad u maasanta wiilka halkaas ku soo gabagabeen waa idin keenina qaybta labaad panelkan ku celinaa waa idin soo celinaya marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa abdirshiid maxamed xuseen oo waxaan ka mid ahaa ardayda ka socota jaamacadda muqdisho een horta hadal intay dhahay waa la dhahay waxaan rabaa panelkiina su'aal weydiiyo su'aashaydana waxa si gaar ah aan rabaa inaan u weydiiyo ustaad nimca madama ay tahay ruqada sida hore u sheegteenba su'aasha waa waxay tahay bulshada indhargarad korto waxa waa warbaahinta hadii ay kaanto warbaahinta inay fake news bixiso een ma waxa la dhigi kara isticmaalka loo fahmay dhan negative ah ama dhan views ah ayaa keeni kara mise waxa jirta xirfad la'aan adoo mustah way waad maasan tahay dib noogu soo celiya qaybta labaad aan idin soo celin doonaa gadaal iyo dhaxna waad idin si doonaa waqtigan aan ka faa'iideysano عبد الشكور قالت نبص وبيرتي صدق وعبد الشكور ورباهين تقرنكا سيداي الإنسان ميان وركب بين أبور كأه أمك عنت أه إيه براه بولشة اللي جوفا في إذن كأو مركا الرادين أيه ناد وركا لدت كجارسيسة بين أبور كا سيدا ومشكلة وجوه هاي سوماليو دون كودن مانتا وجوه هاي بين أبور كا مركا ورباهين تدولة ده أما أرتا marka loo eego warbaahinta gaarka ah ee dhinaca warbaahinta dawladda marka la barbar dhigo la yaani aniga warbaahinta gaarkaan oo ka soo shaqeeyay warbaahinta dawligaan oo ka shaqeynaya hadda oo hadda shaqeysa ee marka isbarbardhigta marka horta waxaa nidaam adag in war been lagu baahiyo warbaahinta dawladda waa adag tahay waxaana keenaya yaani nidaamka tafatirka oo aad u culus runtii marka loo barbardhigo warbaahinta caadiga ah oo warka laga sii daarayo raadiyaha dowladda ama TV-ga dowladda ama wakaaladda wararka qaranka ama wargeyska lagu daabacayo yani hanaanku soo maro marka in war been ah la sheego yani waa adag tahay dhinaca kale marka loo fiiriyo cabdishakuur adaa ku watay inaad ka badbadin sameysaanna waa laydinku xanta ha laakiin macnihi inaad warka laga badbadiyo iyo in war been la sheego waa labo ya sabab malinaa susma marka waxaan ka hadlaynaa warka inuu war been noqdo iyo in laga yaabo war dawladdu sheegtay in dawladda sheegtay iyo dawladda sheegtay iyo wasiir ekisa sheegay iyo gudoomiye Hebel sheegay la dhaho yani waa warkii qofka sheegay oo la sii qurqurxiyo mugti waa dadkan way garan karaan runtii marka warka laga badbadiyo waxay ku leeyihiin anaga badbadin warkan xiiso ma lay ku dhahayaan laakiin warka beenta ah bilmatalan sanadkii la soo dhaafay imise been la sheegay waxaa ka mid ahayd gudoomi jawaari adintay waa ogeeday markii la dhahay warbaahinta iska baahiyeen warbaahinta oo ilaa markii dambe gudoomiyuhu soo hadlay oo maragtay soo dacwooday wararka lagu degdegayo
قف كان هورا ومركا ويديسيت وربنا بينو شيء دا ويديسو دا وروحان محاو شاكتي وكلها يا معركتي وحان ربينا كالك عصدو فيري قف دان اما هاي ادن او شرعي او اما دد موادنين إليهين او شركات وينا اما هاي اد دولديد او دولديد او اما بوليس اما ملتريا اما هاي ذاكري وزارد دولد ايا مراركي قارو حاد عدا ان قف او بينك شيء بنتاس مركا مركا ويديسو محاو حاوشك طلب باراتر اما الشركه دا شركه دا ودن كجيره ايو كبن ورنا وكرب العجي ربادا هدا ويديس محاو سمينيس لو ميدو كليه نيو بالك وقدم ايانتا بحرب انو سوق لهنا فيري ايو انو معركه الشركه داس اما هي اداس خفكا دولدين مسؤول كا انو كبادو مركا دا واخا اوو بدن هدا دحو وليبا حرب انو كدرو ددك اوو بدن بينتا شيغا ددك ورياشه صحدا اما وحرب عبد الشكور انو كدرسدو طبعاً وحيري بقولكي بكنت واحد كسر هذي لقبته وحنا مسنا وحون لقبته وعكسوا على عليا وما لنا إن ورباهن تدولة دائلة ده تفتر طبعاً حرمه ورباهن تضل كورن أيا وحليه تفتر هذا ما ده حوار ليهين ما ده برامج ليهين أيضاً أنت بدن الله جحد له إلى سواح بين قفكو بين آدم وحوز جلس الله مر مر واسكدع لكن هذا كلامك اللي يراري تنور عدو كلا جواري een warbaahin weyn oo dalka ay sheegtay een waxa suurtagal ah in ay si kal u fahanto sida sheegan durban waxa u maleeynaa in raali gelin ka bixiyaan raali gelinta naftirkada waxay tahay qayb ka mid ah shaqooyinka wanaagsan ee saxaafada ay wadaan walaalkay waxa ku raacsanahay in inta badan ay dadka arimaha sameysteen ay yihiin een dad aan mihnada saxaafada shaqo ku leen sidaan wararkeen hore aan ku wadaagnay een waxa jira dad qaar kood oo mihnad inta barteen ay furteen waxa la yiraahdo YouTube iyo Facebook page oo ay waxa rabaan ay ku sameystaan ama laga yaabo war saacad leh inay sameystaan oo ayagu u gaar oo qaab ka rabaan u sameeyaan dhalinyarada beesha fadhida aragtidood waxa kamid ah bulshada oo sabab ah in qof Facebook isa ama barihiisa bulshada uu qabsado oo been sheego dad isku diro dadna kiciyo tusaale la soo qaatay qofka beelhebel caaya ama beelhebel waxa ay ahayn ka sheega ee 24 ka saacad isku dirka ku jooga aad baa loo tixgeliya waa la soo dhaweeyaa waa la maamusa ehelku ka dhashway maamusaan qabiilada kalena qof noocaas inay sameystaan ay rabaan bulshada loo jeediyay baa wax ku dar buunbuuninta waa la tilmaamsameen qofku waxa la yiri wax buu sameeyaa waa la buunbuuniyaa ani waxa la yiraahdaan bulshada bulshada Soomaaliyeed qayb ay ka tahay إلي دير جلسو قف يلبو أما سدح يأفر لكن بشرة وحكوين دولة ذا كوين صمة دولة وحالة بعض شرور استراتيجية وإن جرتا طبعا وادعك تا سوشيال ميديا مرة كود مسهل أنا إن قفل لا حساب تمو طريقة كود وحاجة بقى إن بقى على إلي يهين وخشوا قران إما كان يهين قار كود وحاجة ودك إنسان جوين بقى هذا وحرام مثلا أوبا أنا ده عدو حكى بدا قف مثلا ودك كم مكان ومر لو تبيه أم وحلاش شيء أم لاضو بحرام إنسان لكن عصلا شروح دي اللي هلا شروع طبعا كالن استراتيجيه اي دوله لا يرات صار اهان دوله كليا ما كان لي دوله وها حدد كا علماء اه اقويهن كا لكن وزاره قار سي قال قولها جرتو ان الاقل ان شيخي يو ان هذا طبعا وحنا لنا دور ساعه كهر قبيل او بنان او قادن لغا شيغي جير ميديا سمين انا كي خلاص بان هرير هبل هداتي هرير هبل هدي هرير هبل لي واحد مودا مركا ان شحمدي قفكه فصد لو سي وخربو دبكه كينين سوشيال ميديا كبل قفكه فوز وحنا ربا waala isla garanay midaas bulshada qayb ma ka tahay iyadu inay hesho war beena iyo dad in la isku diro bulshada qayb ka tahay waa dhikana bulshada qayb bulshada yaan dhihin bulshada qayb ka mid ah qayb ka tahay sababto ah warka inay qof qabiil u bunbuniso waxay fudeynaysaa dhiirigelin ay waxay siinaysaa qof kale dawladda doorkeedu maxay tahay ma in warka been abuurka la daawado dadka la isku diro qof mansabkiisa iyo caayiyo laga daba wareego iyo qabiilada in la isku dirro dad ay u dhintaan dawladda ma indhaha inay ka fiirsato mise fursad baa u banaan aan aliyo maasan tahay horta midii aan fahamna waaye
هذا دولدة سكتر كصحوق بلسان وسارد ورفافنتي وعيجل أنت بالشدة وسارد ورفافنتي مركز في سلام مع أسكور سارنا وضطا مرنا ورفديان كواي أميديه وركتبين لها وعيجا مرنا جدالة وعيجل أنت بالشدة لو راعي وسارد وحربنا إنا سويدين أيضا سأكتفى شخدي الموقف ستة صاحب كعبد شكور مركز يقرأ النقطة مرجع قارن حقيقة الشيء مهمة waxaa markii tusaalku ugu filan farq sambulo kala duwan ka qeelinayna fake news kaas iyo dad badan oo media si qaldan u isticmaalay inay jiraan okay dadkaas ay tahay mudda doorka hadda dawladda siinayso markii aad fiirisid dawladda naftarkeeda inay qayb ka tahay in waxaan aad inay si socdaan ee ayada qayb ka noqonaysa fursad ay siinayso tusaalo kale to dad shalay lagu yaqaanay in si sax ah ayay wax u tabinayeen oo laga yaabo markii qaar khaladaad waaweyn وهذه قرن كان دبل واحد سامين لا إن لقوا محكمة ذيني كرئيسور تقلتها الدولة الروج عص إنت أفديسه إلا إيه مدحويني لوجينا سارد محيد عشر إنا سارد الدور كده واحد إنا قوته ماركي الرجوع على الحكت وده الهلا بدك يعني إنه ودن كصوب قلين وسارد الدور اللي هذا الدور كده محاو ماركا إنا تكدكتو وملاحظ قرن كا إنا إن كوميونيكيشن إنت لسه ما حرير لسه ما نير دهان ورهذا مدحوين ورهذا الرئيس وسارد هذيك الدور كان ملهي ده أتخوف كان كقابل قف كان سكوتات المتين واحد كده حياض هذا كوقع بيشد متجرته قف كان أنت فيج نيوز وجود بنجري قف بروشاد خالد الجروعي حداد أدين كقابيشان وما لحد خارن كأد قابيشان إما جحنا قف كان خارن كقبل حنا أبو شكور أنا وحنا ربع سؤالنا نكون عليه إذا سمعها براه بروشاد وزارة ورفافنتها كان بين أبوك السمينة يو ما دتك سكوت راي سجى واحد كوك اللي فكرة وربعين تمر لهم رأي الله ده هاي شرع الصحافة ده الجراء وبرلمان كأمير مري وربعين ولا لا حساب تمي كره قف كان لكن وبيل كيسة هايستا موقال كفيسبوك صوغلا ما تيك توك صوغلا أميبل صوغلا إسألهم حان قبنا هاي حيارك الصحافة ده قضب كان لبعتين الحياد فخرة ده لبعت وقال ده مركة قفل غصة من براها بوشي ده ولنا أسد حال ده وقفه وحالو قادنا والقلقاء حيارك marka wax ka wada yani xeerka hadda saxaafada ee dibuunista ugu sameeyay 2020kii oo ka hadla in yani baraha marka xadgudub lagu sameeyo dhinaca saddexaad uu qaban doono maragtay sharciiga saxaafada waxa kale oo yani marka been abuur la sameeyo runtii qaanuunka waddanka wax badan oo kamid dastuurka kaleeto yani qofka in wax xadgudub ma ogola xuquuqda يعني وحنا هنا نكا مرك قار مرك اللي قال له حرية صحافة ديو نعيمة اللي جوكتي وحال لسوقة تغلق سديد تونات لكن مركا كتك قبل الوضو قلق سديد تونات دي دستوركم الجاركا إلى قلب كفرتني لبعض وحيك هلا يعني هدا في رسين حقوقات كدتك حقوق دا موادنك حقوق دا برشدة حرية دا قناعسية حرية دا نروشة وحاسو دان مركا بين أورك قفك سمينا يو حقوق حدقود بويا حقوق قفكلي أما هيئات كله أبوه كواد كتبة مركا مركا مجلس كأتكتنا وحركة إن شرعي وطن كهو قلين هل سؤال يا أرك تدي ده بنان هل قصوى كوبا لا نصوى كوب مقع عن نور راعي مقع عن محاب القادر قادع هو ضد ساسي يقوي قانا وحربا إنا نورتو مركا ورشا يقنو مورباين تلالا الله قيبيا مدنا ومدة شرعي وشرعي سن ليسن كهاي ستسير شبه الله كلا إذا عدا على مدكا مدنا ومدة شرع الهين وموبايل كقفر با قوته يوحى وقفرا وما تيك توك وقفر هذا فيسبوك وقفر هذا وربان شرعي عمركا شرع اللي قول حسابته مو ايا لسمي طبعا ومقلينا لكن حربا نان عن فير انو اقا سي عبد الشكور وحاد كمتا هاي وسارة دور فافينتا سو كلا جسمي وحدة براها بالشدة إياه فيك نيوز كل ربي إنه سو تبقلو مارك الله في ريو ستيتس كوا حكنا عايو وجدنا بري تمان كي بري وجود بيسي بوتلان إياه قل مذوق إياه حتى حمر أنجو كنا بحال وسو دوي ضد كي قبائل لا عايش شري كشق عايش شري وحي الله أم في عناين إنتو ضبطن ما ده حد يقرن كان سو دويس وحفظنا لها المركة وأرنو حراء سنة هاي إن سيدي يذبال لحرين تاس دولدو أي حكا ميسو سؤال كاريك قدعو سؤالا كاريك عبد الشكور محا إذن كيقر شريسا
inaad ka hortagtaan adduunyada kama jirto ab inta la iska furto oo qolo samaysatay aan sharci lahayn. Dowladdeenna suurtagal ma tahay inay sharciyeyso TikTok, WhatsApp iyo Facebook oo qofna iska furi karo. Magacayga Kooser Axmed Dubad waaye. Agaasimaha wuxuu ka dhawaajiyey in macnaha dadka social media ku jiro oo macnaha waxyaabaha xumaanta ah ka hadlo inay bulshada xataa qayb ka yihiin. Laakiin waxaa isdhihi karnaa bulshada inay qayb ka noqdaan xataa waxaa sabab u ah dowladda oo door muhiim ah ka qaadato. Markuu qof oo bulshada wax xumaan usoo gudbiyo oo been soo gudbiyo oo dad caayo oo dad xumaan u gudbiyo maalintuu beri imaado haddee dowladda buunbuunin haddee ciidamo oo waardiyahoo sameysaa cabdibilayaal oo isku soo duubaa dad madaxoo sawirna soo galaa beri xataa dadkii samaanta ku fakaraa iyo social media inay wax fiican micnaha kusoo galaan waxay ku fakarayeen si sidaas camal madaxda ula kulmaan si ay dad badan u arkaan si meel sare loo geeyo si loo buunbuuniyo inay asaga camar noqdaan oo micnaha wadad u fali lahay oo ay falaan marka bulshada dowladda qaybka in wararka iyo cayda marka ugu muhiimsan waxa aaminsanahay bulshada inay kasii muhiimsan tahay dowladda sababtoo ah ninkan maanta dhan marka inuu qof shacab ku tago oo sawir la soo doono interest garaynayo laakiin markii baabuur fi eedoo nin oo madax ehleyaha lagu qaado cabdibile gadaa laga dhigo nin madax ehle la kulmisiiyo madaxweynaha lala kulmisiiyo wax interested ah waayo ku faana beri markuu laabto maanta bulshada xataa kuwii oo social media sida caadiga ugu jira oo views kale aa waxay ku fakarayaan sidiisa camal inay su-aasha Kawthar su-aasha maxay tahay marka muhiimadda waxaa waaye marka dowladda maxay u sameyn la'dahay dadka social media xumaanta ka sameeyo oo dadka banaankiisa joogo xataa xakameyn kaleeta ayagoo raadin xataa ayagoo xirin xataa ayagoo waxyaaba shuruuc ah la raadin in micnaha dadka dowladda ku jiro se dadkaas falgal la sameyn aada umaasan tahay interest la siin waayahay hal qaba qof kale raaci hal qof kale magacaygu waa Cabdinaasir Ciise Cali waxaan ka socdaa jaamacadda Muslimiinta waxir waxir su-aasheedu waxay si gooni ugu socotaa Cabdishakuur oo ka socda wasaaradda warfaafinta Cabdishakuur su-aasheedu waxay tahay sidee ayay dowladdu u dheelitiri kartaa qiimaha xorriyadda qolka iyo mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga faafinta wararka been abuurka iyo hadalada naceebka ah wax u dhimaya shakhsiyaadka iyo bulshada aad baa umaasan tahay saaxiib waayahay dhanka dowladda telefishinka qaranka soomaaliyeed oo kaleeta telefishinka qaranka soomaaliyeed oo kaleeta waxaa jira lagu soo bandhigo oo ah in yacni waxyaabaha dadka muhiim ku ah in yacni hoos loo dhigo oo maanta waxaa laga yaabaa in mataqaanaa magaalada Muqdisho kaleeta ay dhibaato ka dhacdo TV-ga qaranka intii lagu soo baahin lahaayo kaleeta oo hoos loo dhigo meshi jooga ee hoos u dhigaan maxaa ka mid ah darteeda marka maxaa waaye wax la baahinayn maxaa waaye waxyaabaha yacni magaalada ka jira oo mataqaana dhibaatooyinka ay ka jiraan oo dowlad dadka ay u cabanayaan oo kaleeta in hoos loo dhigo taasna ay ka qayb qaadato macnaha biyaha wadada gala camal miya waxay ahaataba ahaato ama dhibaato walba mid walba ahaato macnaha inay dadkaas hoos u dhigaan taasaana keenaysa macnaha in TV-da lagusuaaawaxaa rabaa marka maxaa sababaha jira maxay tahay oo dadka mataqaana yacni hoos loogu dhigaayo yani raayigood iyaga ay qabaan waa la fahmay aada umaasanta waa la fahmay haye soo dadka meesha u fadhiyo maxaa idinkaaga qorsheysan waarkuu siin adinka laftakiin waa shargaroonoo siin soo anaa guryaheena noogula keenoyaa qofka xumaan samey waa buubuuninoo siin soo dad badan hadda asxaabnaan wuxuu ku fikirayaan maadaama shaqo aysan haysan weligood ay ku fikirayaan dadka dowladda inaan la kulmaan ee la kulmi waayeen soo ayagan in soo caayan qabiilada kale sababta laba midu ku hela lacagna way ku helayaan caanimana way ku helayaan sababta waa la buunbuunina ani shacab eh maanta ma laga yaaba inaan madaxweyne la kulmo laakiin qofka an qabiilkayga soo caynaya ama qabiil kale soo caynaya sababa u fududdaa soo madaxweynaha shal caynaya oo maanta nigaaga hormay anoo muwaadin ah soo laga yaaba xataa meelo kale iska joogi jir weligiis waa maasan tahay maxaa idinkaga qorsheysan waayahay aada umaasan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maamulka iyo dhammaan agaasimayaasha halkaa jooga aada asalaama ma rabo inaa dhanka dowladda aada su-aalo weydiiyo dadkii hore oo dhan aada u weydiiyey waxaa rabaa aniga hadda shakhsiyan inaan telefishin daawado inaan qof beej qof la daawado waxaan jeclaan qof beej qof daawada jecla waayo qofku beejka xor buu yahay run iyo beenku rar kusoo gudbinaa laakiin waxaa rabnaa saxaafadeenna horta ama TV-yada waaweynka dhibaadanti waa hadii qof axmedow waxaa ka duul xag uu gudbay waxaa warar hadda si rasmiya ata aniga anaan qancin laakiin qofkaas muhiimadda dhegayso wuxuu run sheegay inaa gaar u qaada sikalan kasoo qaada kasoo tag waxaan rabaa gabadha ka socoto wararada saxafiyiinta wariyaasha waxaa la dhahaa waa dirsanayaal aan la dirsan oo tusaale haddaan rabaa in anigu xalleeyo oo dhibaato geysto
magac wariyini baan qaadanaa mikrofoon ida cala furna wax raashiga markasta oo dhawriyaha la xisaabtamo qalad sameeyo oo dawladdu soo xirto waxaan aragnaa boqolaal shir oo ay qabanayaan leeyin wariyaha la xiray dawladdu ayaa af duubaysa xurriyadda ma ogola way awriyash qaadka aan ku sheegi laadeen ta kale maxaa diidan tii la xisaabtamo wariyash maxaa loo yahay macnaa wariye u shaqeeya dawladda oo beed caan leh oo dadkan tarstigareeyaan oo waxba fiican soo bandhiga ma dawladda u diiday waa mahadsantihiin su-aalaha ugu badan waxay ku socdeen agaasime cabdishakuur iyo nimca su-aalaha way isku agdhadha waa iska agdhadhawaayeen cabdishakuurow dawladdu dadka baraha bulshada dadka ka caaya ee qabiilaadka isku dira markay xamar imaadaan madaxtooyada lagu soo dhaweeyaa dadka kale innaga haddii aan nahayna maxaa noo diidaya dadka inaan cayno hadhowna nala soo dhaweeyo si aan xurmad u helno waa su-aasha aada u soo laalaabata nimcana laba su-aala la weydiiyey mahadsantahay gaadao haddaan ka bilaabo wuxuu dhahay macnaha dembiyada baraha lagu galo maxaa idinka qorshaysana u malayna inay ahayd oo yani nuxurka inkastoo waxba arrimo badan muhiim uu hadal qaaday waxaas leedahay horta sanadkan bartamihiisa aan qabanay oo doodwadaagii ugu horreeya bulshada iyo saxaafadda ay ka qayb galayaan oo ku saabsan been abuurka iyo saameyntooda haddana xog ururina ka wadna runtii waxaan rabnaa inaan ma waxaan sameynaa qaanuun ugaar ah xeer ugaar ah baraha mase waxaan ku dabaqnaa xeerka saxaafadda hadood socoto insha allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan wax tallaabooyin badan qaadi doono waxaan kaloo galnay dagaal kale oo ah dadka been abuurka faafiya ugaaradana naceebka naftigooda dowladda sida hadda u maqan tahay uma fadhiso oo isleedihiin dowladda wax ma qabanayso laakiin ayaan shaqaa ka haynaa oo hadallada naceebka ah iyo faafintooda ayaana waxaan rabnaa inaan hadda waxyaabaha ku jiro waa in la sameeyo qaanuun gaar ah ama xeer ka hadlayo faafinta been abuurka ah been abuurka runtii iyadana macnaha waxaa cunxun ilaa 300 oo bej inka badan oo telegramka ah oo ah kuwa lagu faafiyo filimada cunxun ayaa hawada ka saaran runtii oo dawladdu ay wax ka qabatay haddana qofkii arkaa waxaan rajeynaynaa inuu nala soo wadaagi karo waxaan rajeynaynaa in barahaas xuxunna waa la rabo qof kalan qof walbana masiijida ka saarana soomaali ah qof walba haddii a qolada telegramka askara u riboot gareysan u sheegay anaga noosoo riboot gareeya telegramka shaqo fiican runta aan ka qabanay dhinacaas waxaan rabaa inaan uga gudbo kowser dawladda in la dhiirigeliyo nimanka dadka laga yaaba inay xumaanta sheegaan waxaa laga yaabaa horta qofka caanka ah iyo qofka beenta sheegayo waa laba arin oo aada u kala duwan waaye marxalad siyaasiya oo ilaa not only xamar iyo dowladda federaalka laakiin ilaa wadankii system waxaa la qaata cusub oo federaal ah oo 20 sano lasoo dhaafay xoogaa lagu soo meelmaray kaasaa marka wuxuu keenayay in dadka horta kacdoon bulsho inuu dhaco oo fiiri qofkan bulshada ku dhex jira ee bulshada kasoo dhex baxay ee xumaanta faafinayo ee la dhiirigelinayo ba se raba loo dhiirigeliyay in dadku ay sheegaan oo dhahaan war haddii qofkan la dhiirigeliyo qof xun qof dad badan oo xunoo naga soo baxaya marka fariinta ah runtii waa wada qabnaa in dadka kuwada xun ee ka shaqeeya hadallada naceebka ah iyo xumaanta bulshada annaga naftigeena hadda shaqaan ka helna waxaan qiimeyn u sameeyey dadka been abuurka sameeyo waxaa la ogyahay hadda dadka oo hadallada naceebka ah faafiya waxaa la ogyahay intee saxafi waxaa la dhahaa hadallada naceebka ah waxay khatar ku yihiin amniga qaranka ogaada qofka raba inuu laba qabiil isku diro wuxuu khatar ku yahay amniga qaranka xeerka saxaafadda waxaan aaminsanahay aniga waxaan ku jiray guddigii dib u eegista xeerka saxaafadda soomaaliyeed 2004 2014 uu magacaabay musaf sheekh cali dhuxlow oo xilligaas wasiirka warfaafinta ahaa dabcan waa u gudbina baarlamaanki madaxweyne xilligaas waa loo gudbiyey xilligii cabdulaahi yuusuf saas oo kale ilaa iyo hadda wax socda ma jiro haddii sharcigaas la ansixiyo waxaan u malaynaa dadaloolada iminka lagu eedeenay saxaafadda inay meesha ka baxayso qofka sababto ana waxaan leeyahay sharcigaas iyo sharcigaas hadda mara qaarkood marka laysku xadgudbo shuruucana kala saaraynaa mara qaarkood imaanayso laakiin marka la ansixiyo waxaa imaanayso sharcigaas ku xadgudubtay iyo sharcigan kuma xadgudbin laakiin dadka ayaga waxay iska barteen marka fake newska looga hadlo kale in dadka wararka hadda inta badan dadkii waa maqasho waxay leeyihiin anaga waxaan ka jeclaa qofka warka ii sheegayo mara qaarkood waxaa lagu eedeeya dowladda ama inta badan dhacdo in fake newska u bato wasaaradda warfaafinta sababtan waxay tahay wasaaradda warfaafinta markii ay deegaan wax ka dhaco oo dhibaato ay ka dhacdo maamada ay joogto magaaladii wiilkeedna uu tusaaloo kale meel kale joogo
دادك اللي قد عادي عمو فيق نيوسكي براه بلشيد اللي غصو قرو دولدين اي آمستو مركا وحيس ليه ده هواي محاكوز قري لكن دولد ده دا عدو والبور دعضو حدي بلشيد اللي وذاكتو ها صود ده هذا اما يسو صود ده لكن اسلام عالين تس هذا شو حان امسنا نوحان امسنا هاي ان ايران اي سوفيس ان ان راد فيق نيوسكو ما سنتا حاصلها يعني دولد دوري لاب هاي كارن مجهر على الربان طبعا برشيدة بكل جهة الله وحلا شعوره حق تورط طبعا إلا هلو ووحلا أمس كميته هدي حق طبعا لو وايو مع سلاية هاي بدكوا حير رادين عيان وحفيقة وحننجر مرقكم كم حاط وحاط على سير الله طليبة دولد نفط هنا مرقكم حقيقة أنت كشيء ويد على صلاة هان على سبيل المثال بع بعض بعضي وحبات أنت صح وما خلو حال فينا أمني يمحوها هاي حقت على شيء جين يمحوها اللي هاي لكن شعبك أراء أسكرة دولد يا شعبك صلاة حقيقة جدا ما شجعنا مركز خود سيء الدجان أي أقدام هاي ما يوقعتها صوت أو حاجة ما دولدنا وح شيكته وح شيكته نبر عن أي نبر كله إلا شيء كريم مهمها وح ننتهي إن يهين كريمها لكن وحلف ربنا وحجر ربنا دولدنا أي ذكر مرتوا صح وياه هل صاحو بيو هل راديو حقيقة هل راديو لكن حقيقة قبته الواي ما شجع إلا شيء كله الله بس نحفر نور بعض الله هاي بعض ودن كده عادي إلا يهدى الحق اليهين فعلًا الله يذكر الله شر الله وحنا نساسي ودعين حتى على صوها بيو على صو من هو أسطرو واحد من هالسمية إذا ولا فينا استهتيس كله ووافقنا عليه فصوامير نذا كله وزارد ورفافين تا وزارد أوقافتا وزارد واحد بشهرنا أشعري استراتيجي وإني كلين محونا بحي محونا يمد وأرزق عالية ضد كان إله جامع ربع إله جهيا ربع إبك هيستو برشة إنه حاضر ربع لتصار ربع بيع حالة عليهم برشة بيع حالة من كقبيلة بيع حالة من هو أشعري إنه واحد بشرنا بيع حالة نقولي بس يا صدق كريا ما هن إلا حق الله صار كريا ملحوين بحي رزواري بدي وزير سمي يشير معه قلها وزير القبطي تسوى أري روتين هو عالية لكن ما أركيس مرق الكود أري مبشوق سيس إنسيف على لود داوي نسيا سلوكينو علماء الدين لوكينو نين معه قاتل لوكينو الدنيا وارد مرق الكود حركة سعر ده مدت كان يوقف برتان تي في ذي يوقف برتان محايل الدولة الاستراتيجية دفع في عنا كلا هذا شان سنة هات وثمان سنة هاتو أنت بوالفولنا برشيدا وحكارن تاي الدولة دي أنا معه هاي ورباهين تضبط هين حقيقة ضبط عنا معه هاي توجيهنا ماشي كأي ما قرحان إلها قاسم ما دام رجل زاب ورفافين توائنا استراتيجية إيالتا لو قادا دولد من ماذا وحيب بحان تهي برشو إيه جاريد يعني وحان أميسا هنا ولي جاريد دولد دينا طبعا واد ذا شاوح بها لسمايا ولي دكو حيث على وشي إذا وحالي قبيل يا لشيقايا حيلي أن جارنا أن قبيلك كحشون قبيالد عن كحشون قبيلك ماه قبيلك وخفين وقبيل ياهي ورنك الانتي دين دا بشي صمه وقبائل تعرف لكن قبيالد يهد محا وحاكي سعاد الليل الشيقايا اللي هاي دك سيكتب مش براه مشروع وقب قبيالدي نبكي دي كهلا عيو إن قب قبيلة اللوقا بلاد بلوحوق وحق قبيلة بالطب أو معوها يدور دي كمان تصل عيد تسرى سأ مدير قل لي سأ تهرب الله شعري وصح سحفيد وفعلنا لنا هذا هو إن أنا كهلا في عنا كوحيت الدور ده أسكال لما الدور ده الله عتلك وحاف عليه برشيد الرد فعل وإن السماء يساعد ورنا إذا هلا ورنا ونكان وصح وأن مواطن أه حقه ولا ودك نجوا لكن ربطان مشاكل كانوا سمي وحقه بحنا إلى جه الله أرنتاس كل سمي أنت صحيح ليه ديره هلو وحيف فضيل سا وحبلا نروحها إن شاء الله حلك إذا بطل شيء إلا هلو أو الحقيقة أنت هالصور دنا وحكي مهم سن صهر الشيء حق طبعا إلا هنا دي الوايو فيك نيوز اللي جمهور تيكا وصعنا دولدنا شعب كي نكسبن كرتو ضحكة حتى ضحكة في عار كل حن أنت بقى een hadii markay sidaas iska tahay een dowladnimadeena kab kab iyo walaal oo hadda iska socoto wax badan aan la qabin karin een waan qabaa aragtida ah intii ay dawladda ku xoogeysanayso een xogaa sida ay wax ku wadi karaan inay wax iskaga wadaan laakiin taas mar walba waxaan islaahay hadana nagama hor istaageyso wacyigelinta een bulshada inay wasaaradu is gaar ah u badiso ee mararka qaar waxa jira waxyaalo iska yar oo aan war hoos u muuqanayo oo wasaaradu inay sheegto naftirkeeda anayada haddii wax dhib ah kusoo gaara aan jirin laakiin qof shalay fake news sameen jiray macno u abuuray hadda tusaale kale to meel leedu waxa dhacday ee madaxweynaha ee imaaraadku qaliin ku galay ee inta maanta qaliin ka galay ma washa in madaxweynuhu qaliin uu galay isbitaalka madaxweynaha ku jira liir marka qofkan fake news iskaga naqaan inta badan wararka qiyaali iska ahaayo macnaheedu iska macna lahayn ayuu ila ahaa aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed haddana lama cishi kadib waxaan ku baraarugnay aan aragnay safar madaxweynihii oo Saudi Arabia ka degay oo gacanta ay shaqaalanta
marka qofkaas biri waxa uu soo sheego shala hadii 117 aan qaadin jiray hadii kidi 117 aan qaadan waxa isla 117 warkiisa waa sax sodona beenka waa hagaag because of wuxuu shala sheegay imaana marka wasaaradda warfaafinta naftirkeedu waxa ku talin laha wararka qaar oo low news ee wararka kara ama news sources ka arki kara oo mararka qaar gool ka dhalanaya noqon kara jirto wax macne ku soo dhameysnayd ma jirin in la beddelo madaxweyne qaliin oo mara wadankaas oo qaliin ku mara markaas loo ogaaday marka dadka Soomaalidana ogaan qofka marka duu suu yiraahdo madaxweyne qaliin oo mara wax macne dadku abuur leed malo telefishin qaranka lagu ogaado madaxweyne inuu xanuunsan yahay qaliin oo mara markaas oo kale tahay islaamaraas oo kale tani inaan la fududeysan oo mararka qaar media loogu hormaro wararka imaan doonaan qarsoomi karin saasawrka madaxweynaha lama qarin karino madaxweynaha soo shakaalana anaga aragnay marka sidaas oo kale warkii aan qarsoomi karin aan la qarin karin bulshada loo sheego waa hagaag cashar waa maasanta waa yahay waxaraba inaan waa maasihi runtii talada la soo jeediyo ku saabsan dhinaca dowladda runtii sida loo qaado aan dowladduna inta hay-adaha kalean rajeynaynaa inay u qaataan runtii bulshada in xog la siiyo xog bixintu waa waajib waa dood maan loo idaan ka qayb gelinaa jirtay oo maalinta markii laga hadlayo xog helista marka oo ilaa prime ministerka ra-iisul wasaaruhu ka hadlay marka in dowladda ay xogta bixisorto waajib waaye oo waajib dastuuri waaye waa rajeynaynaa in sidaas ay u tahay hay-adaha dowladdu dhanna xogtooda loo helo mararka qaar waxa laga yaabaa yani dagaal marka dagaal ku jirtina midna waada bulshada waxa laga yaabaa marka dagaal lagu jiro inay ka duwan tahay marka caadiga ah waxaa fiirisaa mararkii aan shabaab jibinay shabaab buusanay ilaa xaradheere maalin kamid ah shabaab inay meel ka baxaan tarmiinishay waxa laga yaabaa qofka caadiga ah ee dowladda marka laga yaabo in dowladda deegaan ka soo baxdo oo taagti arimaha military uga soo baxdo in maanta dhan la dacaayo laba mid dowladda ka hadasho marka qaar waxa laga yaabaa adiga dhinaca ka fiirinaysa fiirin ka cadow kuwa ka soo horjeedo iyo waxa jirka istaraatiijiyooyin mararka qaar ku diidaayo sida dadka caadiga ah wax u sheegana u sheegtay bilmanta laba qeyb markaas dagaal maanta ayaga asaysto waa maanta waa laga sheekeynaa xafadasa lagu laakiin marka waddan dhan istaraatiijiyadiisa aad dejinaysid oo niman cadow ah oo waddankan dadkiisa dhan cadow ku ah lay jiraan mararka qaar waxaa laga yaabaa in xogaha qaar ay istaraatiijiyad ahaan suuragal ahayn in dadka loo sheego iyadoo laga fikirayo morally dadka maskaxdooda saameynta ay ku yeelan karaan ilaa nimanka dadka raba wiil aa kawato qarxaayo oo raba inuu dadka cabsi geliya meeshaan noo joogo macnaha cabsi inuu cabsi geliyo waxbana ma haya macnaha tabardarradiis waa aragteen yaa tabardarradu aragteen marka mararka qaar waxaa laga yaaba istaraatiijiyadaas inay diido waxyaabaha qaar in lama dhigo marka laakiin caadiyan dowladda inay xogta bixiso waajib midda ugu dambeysa raba inaan dhaho waxaa waaye dadka beenta sheegaya raba marka inaan hal tala ka bixiyo talada ugu dambeysa waxa waaye dowladda awooddeeda ee qaab waa mararka qaar awoodda ugu badan ay yeelan karto waa in qofka la xero waa in qofka la yeelo laakiin waxaa xoog leh bulshada rayidka aadaan oo urada suxufiyiinta ay ku jiraan oo hadda naimnagala joogto in tallaabooyin bulshada qaadaan oo waxaan been abuurka samaynayaan dadka wacyigelinna loo sameeyo yacni waxaan si aan loogu fahmin dowladda waxay wadato dadku caburinaysana yacni bulshada ay ka imaado fiiri shirkadii ganacsiga ay dhibtay qofkii muwaadinka ahaa laga been sheegaya larabaa in lagu baado jaamacadihii lagu baadaa uradii kaleta lagu baada mararka qaar xataa warbaahinta naftigeeda laisku soo galaa mugti marka waxaan rabnaa in dadka bulshada hogaanka u ah inay istaagaan oo been abuurka oo culimmadu ka mid yihiin oo dadka loo sheego dadka dhalinyarada ah hadda soo baxaya waddanka xooggiisa dhalinyara waa inay dad kala saaraan fiiri qofka qabiil ka sheekeynaya ee dadka isku diraaya ee kugu dhow adigaa taageerin meeshaas ka bilow waagay qofka wariyaha ah ee beenta sheegaya og tahay inuu been sheegaayo adiga filogareen ha xoojinin ka wariye maroodiga ee aad taqaano inuu been sheego ha taageerin ikala midka ah weli waxaa jira dadka badan hadda adduunyada digitaalka wuxuu keenay in qof walba wariye noqon kara saaki oo qofka wuxuu haystaa mobeelkiisa idaacad cod waa ku duubi karaa video waa ku geli karaa qoraal waa dhigi karaa inta wariyaha warbaahinta samaynaysa idaacadda shabeelle oo hadda facebookgeeda leh ayaa inta ay ku samayn karto ayuu qof caadi ah ku samayn karaa marka waa in la fahmaa in bulshadu ay kala saarto warka shabeel la sheegtay war saxa waay warka qofkaan caadigaa sheega war saxa maaha marka war aragti been ah adiga ha rumaysan haddaa adiga rumays shabeel maxay udigdigaysu sheegaysa waxaa lagaa warka saxda ahaa ee gadaalka beenoo inay shabeel iska dhaaftay war sax ah oo looga hormaran inay iska macnaha looga hormaray inay dib ka sheegtay sababtoo ah intaas xaqiijinagaasimaada umahadsantaha nimcaxaqiijintaa rabaa inaan ogaado hadda kahor waxaa dhacday ex control afguuye qarax oo caruur ay ku dhinteen
تلي بوليسكا يسراكيل بدن او حيلغاسي ايا غوبتا تاغتي مركا waxaa la yiri taliyadana waxaa loo magacaabay la yiraahdo taliyaha sheegay sababtu waxay tahay waxaa la weydiiyay tirada rasmiga taliyi markaas uu yimid ma yaqaan tirada rasmiga inta ku dhimatay waa sababtu u dhahay ha sheegin qof aan dhayso tali intaas ku dhimatay sheegin u leey bimaana si guur waa inuu ogaado markaas uu yimid tirada rasmiga dhimashada tirada oo aan gudoomiyaha gobolka beesha taagnaa waa wada badnaa marka waxaa loo baahnaa in la sheego tirada rasmiga asaaraha baaxad inta loo ekaay inta arday meesha joogtay gaariga wuxuu ahaa wixii sababay qaraxaasi marka ayadoo taa dhan la sameynin ayuu wuxuu yiri ha sheegayso marka macnaheedu taas waxaan markaa inaa inta si kale loo bedelo maadaama taliyuhu yahay sheegin dadka waxay u qaateen dowladda dhan inay wax saas u qariso inay saa u qariso marka waxaan la yiri taliyaha sheegin ilaa uu xilka laga qaado maalin dambe la dhahay taliyaha sheegin marka magacyada waxyaabaha qaarkood dadka ayaa sii buubuuniyay waxaan ilaa marka aad ba u mahadsantahay laakiin aan ka wada shaqeyno oo lahaanshihi aan muujino oo ah in aan nahay dad muwaadiniin a dalkan xaq aan ku leenahay xaqa anagu nagu leeyahay hada dad baan fadhiyo madaxtooyada oo madaxa anagana beriyaan noqonaynaa laakiin haddii aan ka shaqeyno wax la yidhaahdo fake news iyo dad inaan isku dirno beri caqabaday kugu noqona ani qarix hadda ka hor ka dhici jir tiyaatarka waagii ra-iisul wasaare cabdiwelikaas waa joogay marka asxaab badanaa ku dhimatay xilligaas xarun warbaahineed oo laakiin dalka dibaddiisa aan ka shaqeynayay waa la soo wacay kulli dadka meesha joogeen waxay ahaynadaan aqaanay markaasa la hebelaa kuli intaa la yidhi ma aqaana wuu jiifaa wuu fadhiyaa wuu jiifaa wuu fadhiyaa un baa ka bixi waay intaas waxaan diidanahay in qof suuxsan oo qarixii jugta ama sokorta ku dhacaydhinteetra wudhinta haddaa dhahdo mas-uuliyadda alaa qaadaay waxaan hebelhebel sidaa u kala aqaana kulligood magacyadoo saddexdaa sheegi kara hebelhebel seedkaas uu jiifaa hebelhebel siciid waxaan u malaynaa allaa u naxariistay siciid mugaambe ayaa saas ahaa kursi ku jiifa meesha uu jiifo oo fadhiya iyo hebel bimacnaa inta waxaan diidahay inaan ogaado dhimasho iyo in aad ku degdegtid marka aad baa u mahadsan tihiin gaar ahaan idaacadda shabeelle markii laga hadlaya shacab iyo dowlad asaas waxaa ah dowladda dowladnimadu kaa kaliya maamulka maxraki mutu xusu qasaayaan dowladnimada iyo maamulka dowladda maamulka dowladda waa dadka meesha jooga ama ha ahaadaan wasiiro ama madaxweyne ama muxuu ahaa ra-iisul wasaare ama muxuu ahaa ishaga iyo baarlamaan muhiim dadka maamulka ahay laakiin shacabka dowlad ah marka arrintaas sax waaye in la gaaro ubaahna weli ma gaarin biseel waaye waagaag biseel waaye dadka in xaqiiqada loo sheego waa muhiimadeeday leedahay tusaale ahaan marka laga hadlaya koronaha oo kale koronaha soo tilmaamay dadka inaysan soo bixeen ka hor xog waxay weydiin jireen maanta maxaa dhacay waxaa la leeyahay 10 qofaa dhimatay 5 qofaa dhaawac oo meshas ku jirta maana wa kuwaa koronahi soma wa cusub jirin waa dadka waxay raadinayeen xogta dharta waxay raadinayeen dowladdu sababto maxay tahay kalsoonia haysta laakiin hadday nacmo kalaba sheegtay mamar waxaa dhacdo oona xaqiiqa ah aan sax ahayn shacabka in loo sheegin aan sax ahayn ayadoo la ogyahay 10 qofood inay dhimatay inla qofoo 3 qofaa dhimatay taas waxay abuuray kalsooni daray abuuray waxay abuuray shacabka inuu kuusaba mar wataa qofka dii la keeno waa sax waa dhici kartaa laakiin waxaa fiican ayadoo la fiirinaya sifa amniya iyo waxyaalo kale waa adig kale laakiin shacabka inaad xaqiiqad usheegto waxay keenaysaa kalsooni badan inuu ku siiya adiga waxaan ku siiyo uu kalsoonaado u noqdo reference dhowrni warkaan warkala shamaana aan soo hubiyo meesha laga keen hadee adiga nin kale ka dhow uu soo sheegay oo isoo dhawaaday ka hore adoo tobanhe nin toba sheegay nin isniis maxaan kuaa macnaheeda waa sax dowladnimada in la xumeynaha mileeda maahan dowladda waa dowladdaada qad walbuu la sameeyana waxaa lagaaga baahay adiga inaan saxay qaybaa ka tahay hormarkeeda barsoormarkaaaaa dowladda mileeda maahan dowladda in nacbiyaha waxumeynaha mileeda maahane qaybaan ka nahay oo wanaagi in la sheego waxay qayb ka tahay qad shacabka inuu kasoonaado horumar la gaaro inta waxay fogeynaysaa meesha waa sax waa sii soconaa weli waxbaan hordhi marka insha allah gaari doonaa waa yahay aad buu u mahadsan yahay intaas ayaan ku xiraya waxaan u mahad celinayaa barnaamijka panelkiisa ustaad cabdishakuur cali axmed agaasimaha baraha bulshada ee wasaaradda warfaafinta nimca xasan cabdixogeeyaha abaabulka ee ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee nusoj professor fawzi maxamed baarow oo ah maamulka jaamacadda fatxraxmaan ustaad cashara oo isna ururada bulshada rayidka ah jaamacadda ummadda dhalinyarada ka socota jaamacadda fatxraxmaan jaamacadda muqdisho jaamacadda simad ardada kale ee jaamacadaha kala duwan ka socotana aad baad u mahadsantihiin barnaamijkii dooda shabeelle aan kaga hadlaynay baraha bulshada wararka been abuurka iyo kicinta saameynta ay ku leeyihiin bulshada soomaaliyeed iyo halka maanta la joogo intaas ayaan ku hakinayaa cali cumar baan ahay mahad xasan cabdi cabdinajiib iyo cabdifataax dhammaan intay kala qayb qaadatay nabad iyo warsa waxaad gudub sameynayo markuu waxaad gudubka sameynayo facebook oo been soo gudbiyo waa midda koowaad